dhageystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Ku soo dhawaada war degdega dibadba xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, isla markaasina loogu soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo laguna soo dhaweynayo ciidamadii qabsaday isgoyska fagax sanca, isla markaasina darjinka iminka kusii siqaya. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa kacsan. Sargaal ciidamadaas hogaaminaya ayaa warbaahinta u hadlay waxa uu yiri: ilaa Vila Soomaaliya ayaan sii soconaynaa, ciddaana xabad nagu soo ridin anaga xabad kuma ridayno, ciddii nagu soo ridane waan iska difaacaynaa. Sida sawirada ku aragtaan iyo sidoo kale bannaanbax xooggan ayaa halkaasi ka dhacay. Haddii aan ku horreeyo bannaanbaxa, waxaa goor dhaweyd ka bilowday magaalada Muqdisho bannaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo, waxaana dhigaya qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho sida ay ogaatay warbaahinta, islamarkaasina baraha bulshada lagu daabacay bannaanbaxaasu aad u kacsan. Dibadbaxani ayaa hadda ka socda isgoyska fagax oo kala qaybiya degmooyinka Yaaqshid iyo Kaaran ee gobolka Banaadir, halkaasi oo lagu soo waramayo inay gacanta ku hayaan ciidamadii ka gadoodsanaa dowladda waqtigooda dhamaaday farmaajo, wacadna ku maray in ilaa Vila Soomaaliya ay soconayaan. Ciidamadan oo xalay soo galay magaalada Muqdisho isla markaasina ka soo hayaamay furumaha dagaalka ee shabeellooyinka. Dadka bannaanbaxa dhigayay ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah farmaajo oo ay si weyn uga soo horjeedaan, sidoo kale waxay taayaro ku gubeen bartamaha isgoyskaasi. Erayada ay dibadbaxayaashu ku dhawaaqayeen ayaa waxaa ka mid ahay: muddo kororsi dooni mayno, farmaajo dooni mayno, iyo kali talis dooni mayno. Dhalinyaradani oo aad u caraysan ayaa lagu arkayay ayagoo halkaasi aad u qaylinaya, isla markaasina waxaa macquul ahay saacadaha soo socda inuu ku fido dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxay gebi ahaanba hakiyeen isku socodkii gaadiidka isgoyska fagax, iyada oo ammaanka bannaanbaxyaashaasi ay sugayeen ciidamo militari ah oo saacado ka hor la wareegay isgoyska fagax, kuwaasi oo ka gadoodsan dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigooda dhammaaday, isla markaasina farmaajo uu doonayo in halkaasi uu xoog ku haysto shacabkaasi ciidamadaasi u diyaar garowsan in ay dalka ka dhacdo doorasho xalaal ahi. Xaaladda isgoyska fagax ayaa kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in bannaanbaxani uu saacadaha soo socda ku sii faafo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Sidoo kale warbaahinta ayaa waxaa la hadli doona saraakiisha waaweyn ee ka dambeeya ciidamadani, hase ahaatee sargaal yar oo ka tirsan ciidankaasi ayaa warbaahinna qaar codsiyey, isla markaasina sheegay ilaa in Vila Soomaaliya ay socon doonaan. Farmaajo xaalka ayaa ku xun saraakiishiisii qaraabada la ahaa oo uu ka mid yahay kulan jiis mareexan iyo sidoo kale biixi ayaana la ogeyn tallaabada ay qaadi doonaan, maadaama xalay magaalada Muqdisho uu farmaajo kusoo deeyey ciidamo si gooni ah u tababaran, nafarta uu ka saaray sida ciidamada cusub ee loo yaqaano duufaan, ayaa la la'yahay iminka meesha ay cag dhigeen. Sidoo kale sida sawirada iminka aad ku aragtaan, ciidamo kasoo horjeeda farmaajo oo gaaray Sanca iyo Jardiinka isla markaasina isku ballaariyey, ciidamada waxa ay ku socdaan jidka labadiisa dhinac. Cabdibiliyaal Hubeysan ayaa waddada dhexmaraya, shacabka qaarkood waa ay u sacabtumayaan, isla markaasina sida sawirada aad ku aragtaan waxay kusii siqayaan ilaa Vila Soomaaliya. Sargaal u hadlay ciidamadaasi ayaa sheegay: annaga xabad ma ridayno ilaa nagula soo rido mooyaane, waxaana diyaar u nahay inaan isdifaacno, ayuu yiri mar uu wareysi siiyey daacadaha gudaha ee magaalada Muqdisho. Sida sawirada aad ku aragtaan waa ay sii dhaqaaqayaan, waa ay sii socdaan. Xaalka magaalada Muqdisho ma sahlana, farmaajo Vila Soomaaliya ayuu ku jiraa. Ciidamada beelweynta hawiye ee dowladda federaalka Soomaaliya difaacaya waxa ay garowsadeen farmaajo waxa uu ku dhaqmaya inaysan ahayn dowladnimo. Hase ahaatee wiil dhalinyaro ah oo u warramaya idaacadda ayaa waxa uu yiri: ciidamadaasina waxaa ugu baaqaynaa in ay ku soo biiraan walaalahooda xaq u dirarka ah, isla markaasina difaacaya dalkooda iyo dadkooda, gaar ahaan magaalada Muqdisho uu kasoo jeedo. Waxa uu sidoo kale yiri: askariga xabadda nagu soo ridayo deegaankan ayuu u dhashay, anigana deegaankan ayaa u dhashay, laakiin ka yeeli mayno in uu nala dagaalo, waan waaninaynaa, ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Muqdisho way kacsan tahay. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. War degdeg ah ku soo dhawaada: ciidamo aad u fara badan oo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho la wareegay. Ciidamadani oo kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo, hase ahaatee ciidamadani waxaa hogaaminaya sida hore loo sheegay Cornel Seney iyo Cornela kale, sidoo kale Cornel Koronto. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa kacsan. Si kastaba ha ahaatee, xaalad kacsanaan ahi ayaa lagu soo waramayaa inay maanta ka taagan tahay wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan qaybo ka mid ah degmooyinka Kaaran iyo Yaqshid oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Ciidamo militari oo ka gadoodsan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba la wareegay isgoyska fagax iyo qaybo kale oo ka mid ah degmooyinka Kaaran, Yaqshid iyo Heliwa. Xalay dhaqaaqan wuu u socday, saaki magaalada ayay soo galeen. Ciidamadani waxa ay kasoo dhaqaaqeen shabeellooyinka. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan oo aad u hubeysan ayaa waxa ay doonayaan in ay gebi ahaanba ilaa Vila Soomaaliya la wareegaan.
Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay ka soo baxeen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeelada Dhexe oo ay horey ugu sugnayeen. Ilaa deegaanka ah ayaa inoo sheegay in gaadiid fara badan oo nooca dagaalka ah ay wataan ciidamadani oo isku fidiyay xaafado ku dhow isgoyska fagaax. Sidoo kale wararka dhinaca degmada Kaaraan iyo Duleedka ayaa lagu soo warramayaa inay ku sugan yihiin ciidamo kale oo hoggaaminayo Gorneel Saney Cabdulle Gaab kuwaasi oo iyana watay ku dhawaa 10 baabuur nooca dagaalka iyo ciidamo aad u fara badan. Gaadiidka dagaalka intaasii waa uu ka badan kara. Saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada gadoodsan ayaa isugu yeeray warbaahinta, waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay la hadlaan warbaahinta si ay u shaaciyaan ujeedka dhaqdhaqaaqa ee ka wadan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo arrintani ka warheshay ayaa maanta xirtay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la dhigay ciidamo dheeraad oo aad u fara badan. Si kastaba, xaaladda kacsanaan ahi ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho xalay saakay ilaa iminkadan. Magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadeysa xilli siyaasiinta mucaaradka iyo dowladda dhexe ay isku khilaafsan yihiin arrinta muddo kordhinta loo sameeyey baarlamaanka iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo muddo 2 sano ahna ay ku dareen. Si kastaba ha ahaatee, xaalad kacsan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Ciidamo daabacsan ama kasoo horjeedo farmaajo, ciidamadan la og yahay inay daabacsan yihiin midowga musharaxiinta mucaaradka, ayaa Muqdisho qaybo badan ku sugan. Xalay magaalada waa gilgilatay, ilaa saaka waa berigii magaalada Muqdisho waa ay gilgilatay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadani yaa celin doona. Ciidamadii farmaajo kasoo horjeeday mid kasta walaala hadla waxaa la yidhi meeshaan ha ku dhimanin, ninkani qabiil ayuu wadaa ee isaga soo bax muddo kororsiga waxay taraysa malaha. Ciidamada dowladda ka tirsan gabi ahaanba isgoysyada xal waa ay ka tageen, kuwa iminka Shabeellooyinka ka imaaday ayaa isku ballaarinaya. Sidoo kale, ciidamada dowladda federaalka Muqdisho ayaa heegan la geliyey, wadooyinka qaarna waa ay xirteen. Dadweynaha Muqdisho ayaa saaka ka warhelay iyadoo xidhan inta badan wadooyinka muhiimka ahi oo la dhigay ciidamo, waxaana loo diiday gaadiidka iyo isu socodka xaafadaha qaar. Wadooyinka xiran ayaa waxaa ka mid ahay jidadka soo gala wadada Maka Almukarama, Tarabuunka, Digfeer iyo Bakaaraha, qayb ka mid ahay Boon Dheere, Shibis iyo degmooyinka dhaca waqooyiga. Arrintani ayaa ka dambaysay kadib markii xalay ciidamo ka tirsan militari ah oo gadoodsan ay soo gaareen Duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsiga farmaajo sidaan hore u sheegnay. Hase ahaatee, ciidamadani ayaa iminka qaybo ka mid ah xaafadaha si qabsaday. Dowladda ayaa ciidamo gaara dhigtay dhinaca waqooyi ee magaalada si looga hortago ciidamada ka yimid dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Hase ahaatee, lama oga waxa magaalada ay ku dambayn doonto. Si kastaba ha ahaatee, xalay xilli dambe ama saxuurtii waxaa ciidamadaasi ku baxay taliyaha qaranka ee odawaa, isla markaasina waanwaan ka dhex bilaabay. Hase ahaatee, ciidamadaasi waa ay ka diideen waxa uuna ku yiri madaxweynaha waa uu ka laabanayaa muddo kordhinta ee ku laabta furimihiina dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, warkaasi waa lagu kala kacay farmaajo saraakiil asiga ka amar qaato oo beeshiisa ah sida biixi iyo kulan jiisma reexan ayuu xalay meelaha muhiimka ah geeyey. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa kacsanaan. Qaybaha waqooyi bare ee magaalada Muqdisho waxaa ku sugan ciidamada taageersan midowga musharaxiinta mucaaradka. Shir kale iyo aaggaasi waxay u go'an tahaysaa daqjoon. Xaaladda magaalada Muqdisho waxa ay foolanaysaa dagaal. Allah ka badbaadiyo shacabka ayaan leenahay, laakiin farmaajo waxaa u roon ummadda reer Muqdisho inuu u naxo, isla markaasina uu ka laabto muddo kordhinta ama uu xilka iska casilo. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, mahadsanid.